السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا الكسر ده وهذا إيزي ميكن وده إيجي ما شاء الله ما أنتوا حربا جيت كن ياب كله هرتين يا لينا إن الله استعماله جيت كنا بس أسا أقول يا بشر مركي هراء وحاولنا نشر محيا جيت كتشين كوي إنك استان نشين أرك لكن وحي فول حبوا حلا إلى تشين بوجي كحنا نشر وحنا محيا هاي لكن وحارك دتك أشنا بيجوا هذا دل دلنا سبيشال كا دتك عدان كا حاول كيريوس ما نكون نقضي مركان جيت كن استار جريان فيري وجيت آدي هذا عافية ما بطلن وأنا سوق وبكرن عارف ما تكيزنا وحيابها وجب بدنا نوقات كوجو في عيني وحكم إذا بيركو كلينجريا صوت تتكسر إذا بيرك لقى هايو أما باب مارت حيدا بدنا بيرك كله أي آد وجو في عيني وشركة بيركو حقصة وسعرة وحلي هذا توكسيك بيركو حيالة وكلا كان سردة وكينا أما بحيدا كوروري أي قصة وسعرة كان نظيفية وشركة وصوتورة شركة نبناك وصوتورة وحلي هاي فايبر aad u tira badan oo waxa la yiri halka intaas waxa la dhigan tabeelay adoo koob broom juice geed kale leedahay calosha lagu bixiyo labo ku half a cup adoo ka cabay koob nuski adoo waxa la cabay bay la dhigan tahay fiberka ku jira ee wuxuu sameeyaa ilmaha dumarka uurka loo aad ugu fiican yahay ilmaha bilaha ugu horeeya cudurro waxa la yiri ku dhaca jira ee labada bilood ugu horeeya ama buuqiga ugu horeeya oo ka gala maskaxda iyo meesha marta laf dhabarta dheer ee spinal cord la dhaw oo wax yeesha oo ku ridad autistic ilmaha ka dhigta ama badde ilmuhu badhintaan oo aan banoolaanin ee marka aad iyo aad ugu fiican yahay leeyo uu ka caawiya dumarka uu kale waliba inay cunaan waxa ku badan folic acid ka bahalka leeyahay ayaa aad ugu badan uu fiican yahay wuxuu sameeyaa uu joojiyaa lafaha burbura qofka markuu weynaado ee uu ku yaraado maartay density waxa la difaacay lafti aan awood yeelanin dadkan caanaha cabbin oo kale iyo dad calcium ku yar yahay ayuu aad iyo aad u caawiyaa baa leeyahay oo uu qofka baa leeyahay ka ilaaliyana lafa burbur ku dhaco maskaxdu aad iyo aad ugu fiican yahay qofka waxa la ilowshaha dadka waxa la yiraahdaa ku dhaca markii la weynaado Parkinson's disease ma aha sorry magacii baa gamaqan yani qofka marka hilmaam ku dhaco midtalan hadhow tusku dhaxyaa oo kale waxa la yiraahdaa ayuu aad iyo aad uga caawiyaa oo qofka brainku waxa la ka shaqeeyaa si fiican ee wuxuu sameeyaa baa leeyahay digestion keenan ama dheefshiid keenan ayuu aad ugu fiican yahay waayo fiberku maadaba aad ugu badan yahay iyo vitamin kale aad u tira badan sida vitamin K oo kale iyo waxa lay aad iyo aad ugu fiican yahay systemkaas oo maaragtay dhaqdhaqaaqa digestion keenna wuxuu kale caawiyaa baa la yiri ee cudurka la yiraahdo prostate cancer sida maaragtay ragga xiniinaha kaga dhaca ee breast cancer oo kale ka naasaha dumarka kaga dhaca iyo leukemia-da kansarka dhiigga galaba waxa lay buu aad iyo aad ugu fiican yahay oo waxa lay ka caawiyaa dadka ee wuxuu sameeyaa laba leedii cells ka isqabsanaya cudurada keenay bu stimulation u sameeyaa dhaqdhaqaaq ee dhacaan isaga waxa la yiri laga soo hadii waxa la yiri dhacaan laga qaada jiro leedado ama ba laga sameeyo ee waxa la yiraahda extractiga isaga laga sameeyo waxa la hadii lagu duro meesha uu ka bilaabanayo kansarku waxa la leeyahay inay joojiso ay u badan tahay badana uu san ba kansarka qofkii ku sii fidin ilaahay naga qabtay nagoodan intii u jirana ilaahay caafimaadka siiyo cholesterolka aad u xun ayuu hoos u dhigaa oo tokolo fiican buu kor u qaadaa waayo qashinkii dhan buu jirka ka saaraya marka waxaan tii fiicneyd ba korkaagi baa unugyo fiican oo nadiif ah dhalinaya ku xun xumaayo dhanna waxa weeyaan qashinkii bay raacayaan ee dhiigga blood pressure ku xaleelada ayuu fiican yahay qofku waxa leeyahay dadka khamrada cabbo kale hadda dadka ajnabiga ee caawo kale waxa leeyahay hangover baa jira ay ku dhacaaroorti way cabaan way calaaliyaan baa leeyahay markaas ka baxa waxay sameysaa kaad haystay aad ugu fiican tahay aadi aad fatimina aad tira badan baa ku jira sida vitamin C ga oo jirka kilingareeyo oo ka ilaaliya cudurrada xunxun ee ugu badan yahay kansarka vitamin B6 ko kale vitamin B12 baa ku jira vitamin A baa ku jira oo indhaha iyo aad ugu fiican vitamin E oo korka aadsna waa ugu fiican vitamin D wakiil laga helay qoraxda ama ballafaha iyo vitamin K ayaa aad ugu jira ugu badan waxa la mineral badan waa leh sida calcium iron zinc waxa la yiri potassium magnesium manganese waxa soo dhan ba aad ugu badan baali waxa ay ku ah marka wax weyn maadaaba waxa soo dhan ay ku jiraan qofkii caafimaadadiisa si kor soo qaadaya wuxuu leeyahay antioxidant ka waxa la yiraahdo ee free radical ka waxyaabaha maaragtay ee dadku shidaha ka shaqeeya ama pollution ka kala ka dhasha ayay ka ilaalisaa aad iyo aad unugyada jirka ayay waxa weyn ayay samaysaa kuwa nadiifa waxa la yiri study lagu sameeyay America waxay noqotay baa leeyahay boqolkii wax antioxidant ku aad ugu badnaa kunkii waxay antioxidant ku waxa leeyahay aad ugu badnaa ayay tii toddobaad gashay number toddobaadkii waa aad wax u fiican ayay gashaa leeyahay
marka waxa la waxa soo dhan ay aad ugu fiican tahay guriga lagu garacay wad maqlaysan mar la marka sala telefoon baal do bad dad ska soo yaayaan marka waxa la yiri laga noqdo guriga ku wax warwareejiyo go waxa jira wadamadan joogno wax la wareego su'aal iska ka weydiinayaan loo baahnaayeen kuwii marka albaabka ugu garacay la amtigi wuu joojin wayn garacaysi marka maasha Allah waxay u fiican tahay wax la yiraahdo aan cudurada caloosha midtalan aad ka u dhiba sida midtalan calool xanuun ko kala qofku markuu ku dhaco markuu ku dhaco bloating waxa la yiraahdo caloosha ku dibirto kale dhacaamada marka caloosha ay urursato sometimes waa waxyaabaha keena qofka inay caloosha kaga dhacdo ama gastric kaga dhaco ama bahadhowto ay noqoto mindhiciradiisa ama wax yidmayaashiisa cudurada kolanka sirko kale la yiraahdo ka dhasho waa excess fluid balada waa dhacaan extra ahoo maadaama qashinka jirkuusan ka baxaynin ay qabsanayaan xiidmayaashii iyo maarta meelahaas oo dhan ayuu korka ka nadiifiyaa baa layidhi ka saaraa oo wuxuu ismu xaal kale oo layidhi aad u qaboojiya u dejiya uu smooth ka dhigaa gall bladder waxa layidhahdo waa matalan beryarada oo kale ayuu waxa layidhi uu nadiifiyaa oo matalan digestionku wuxuu u fiicnaayaa matalan wax cuntooyinka maraya waxaas oo kale dadka soomaalida dadku waxay ku leeyihiin oo waxa laga saaray golka xameetidii baa laga saaray cunto ma qaadi karo marka intay qashintay qabsato ayan maartay uu qofkii ka jiran oo dhiman ayuu waxa la yiri tartiib waxa la waxa u nadiifiyaa u dhexmariyaa oo matalan ugu fiican yahay marka geedkan waa geed aan soo koobi karin laakiin maxaa loo baahan yahay sidii loo cuni lahaa eeg wuxuu leeyahay hadda wax xaggan ii yaalla bahalka la yiraahdo manqaska wuxuu leeyahay cidiya yaryar waa inaad cidiyaha yararka iska jarjarto sidaasoo kale ayaad cidiyaha isaga jarjar haddii kale ku xagxaganaya ama uu ku sari markaad dhaqay sidoo kale samarta cidiya yariis halkaas aad ka tusay looks like wax yaroo shimbir yariis cidiyadii marka waxa weeyaan laakiin inta haddaad maart sida aad u baratid oo aad iska samaysid hadda intan oo dhan maa isla soo qaaday samarta kasoo jarjaray marka sorry hadda waan ka rifay wixii oo dhan soo maaragtid male intaa yarun bad saaskaga googan sabaayo waa qodxo waxaa laga yaabaa inay kumadaan hadda gurigeyga maanta markaan keenayo waxaa ka baqay dadka inay guriga ka yaacaan keligay guriga ku hadho waa laga wada baqay geedka laakiin waa lay fiirsanayaa bal hadda geedka waxaan ku sameeyo marka waxaad samaynaysaa biyo dabka saaraysaa waad karkarin biyo cusbala dabka ku saaraysaa waad karkarinaysaa hadda biyahaygu waa ii karkarsamayaa biyahaasaad ku ridaysaa waxaad ku karinaysaa ilaa 20 minute markaasaad soo bixinaysaa aad kala jaraysaa haddii kale waxaad samaynaysaa sida haddeer oo kale mindi fiican waa inaad soo qaadatid waa mid iska cadbana maasha allah soo maaratid sidaasoo kale aad u jaraysaa waxaas inaad ka saartaa loo baahan yahay waayo waxaan cad waa qodxo kuuma fiicna way ku mudayaan waxaas ba always saad uga soo saaraysaa sumarta waxaan kasoo saaraya waxaa sadho ma cuni kartid cunaha waxay kaaga bi'inayaan irritation marka ana waxaan jeclahay it's good in hadda laga saaro waay hadda haddaad ka saartid sumarta gacanta hadda anoo galaafs kula jira way mudayaan haddaad ka saartid haddeerto hadhowt ma yeelanayo qodxaha badan laakiin haddaad ku karisid haddaad ku karisid xataa waa okay easy buu ku noqonayaa marka waxaan samaynayaa hadda qodxahan ka soo saarayaa isagoo cleana wana xagga la tago miiskan hadda ku korhayaa xaggan la tagayaa marka waan ka soo saarayaa but anyways qodx waxaas ma ujeedaan hadda xaggan ka raaci waa inuu tusi wuu adag yahay sorry haddaan maarat alla waxaan iska raaciyay wixii wadnihii ahaa baan iska raaciyaan loo baahnay anyways waxaas baan rabaa inaad careful ka noqotaan oo iska soo saartaan geedkan geed dhib badan maaho waa arkinay inuu dhib badan yahay weliba karisku ku fiican yahay markaad karisid isagoo wuxuu kasoo daadanayaa khafiifa marka saasaad samaynaysaa waxaasaad ka saaraysa waa inaad waxaa iska soo saartid markaa kabacdi baad dhaqaysaa marka hadda waan soo saaray waan soo dhaqayaa marka geedka saa loo rufanaya waa kana guys wax walbaba aqoonta marka aadan xoog u lahayn aqoon sida loo sameeyo dee waxaba waa isla galgalanaysaan xoolahaba marka aadan aqoon sida loo qalo geedba isla kuraysaa neef marka waa kana waxaas oo dhan baan kasoo saaray su maaratid waxaasaa lagu diidan yahay waxaas waa lagu saxdaa ayaa lagu diidan yahay inaad cuntid geedkan haddana waxaa laga sameeyaa waxaa jira isagoo laga sameeyo shaah shaahiisoo kalead soo gadan kartaan magacaad gelinaysaan insha allah magaca waa idin tusayaa waxaan soo gelinayaa description boxkan magaca soo gelinayaa iyo titleka
marka magaciisa raadiya shaah isagoo abaa jiro lacabo aad iyo aada u fiican meel walba u fiican baa jira oo lacabo hadduu sidan idiin dhibayo haddii kale iska soo gataa waa la iska baranaya saa ula galgashaan ula galgashay caafimaadkiisi faa'iidadiisana maaragta isticmaal hadda dabku ii saaraya marka meeshanan soo kilin garaynaya icegeedki waa kana waa soo bixiyey hadda marka waa soo bislay marka maxaad samaynaysaa samaarta si u kala dilaacaya adigu 20 minute keliyu qaataa intuu ka karsamayo saana usoo kala dhile waxaa la yidhi waa intuu saa suga eg samaarta saa u kala fiiqfiiqay kan aad thisis waxa weeyaan aad iyo aad waxa ugu muhiimsane loo baahan yahay samaarta kan dhexda marka maxaan sameeyey sorry sideen cunaynaa hadda olive oil waxaan isku soo darsaday bahalka la yidhaahdo mustard olive oil liinaan baa isku darsan karta wax kastaa isku darsan karta soo maartid intaasaan hadda afka gelinaya bismillah baradha camal buu dhadhamaya sida sida raa lahada baradhado kale maxaad kaloo samaynaysaa caleenta intaa cad ma ujeedaa intaa yare cad intaasaad saa usoo darsanaysaa meeshan oo kale intaa unbaad ka cunaysaa caleenta inteeda kale waa tuura waa dareemaysaa adiguba markay kuu go-da xaggan carshowda dhagaha oo kalaad moodaa igana raali ahaad haddaan cunayo laakiin waxaan rabaa inaan intusa geedka faa'iidadiisa soo maartid intaas waxa weyan waa fiber soconaya intaasoo dhani full of fiber weyaan marka intaasaad ka cunaysaa carigii dhan dhadhamaan ku dhadhmeeyey laakiin waa loo baahan yahay inaa idin tuso hadda kanaan soo jaraya caleenta waan dhiganayaa ma tuurayo waan cunaya caleenta xaggeeda dambe meeshaa idin tusayay soomaarta hadda kan maasha allah wakaa saasaad u kala jabsanaysaa intaasoo kale saa u saarin wakaa marka yaan la dhayarsanin maybe inuu foolxun yahay maynuu geed aan la garanayn yahay laakiin geed aad iyo aad cufimaad badan weeyaan aan la yaabi jiray oo aan la yaabi jiray markaan meelaha dukaamada taga dadku saa u guranayaan laakiin caafimaadnimadiisaan ogaaday 20 minutes less than 20 minutes buuna karsamaya marka waxaad u baahan tahay markaad dheregsan tahay ama baa rata aad cunto badan rabin oo kale baad karsan kartaa waa caafimaad dadkeenu waxaan jecelahay wax xodo culus laakiin looma baahno waxaan oo kale baa ku dharjinaya caafimaadna ku siinaya calooshaadii wadnahaagii xidmahaagii lafahaagii cunug yara uurka ku siday wixii o dhan ka shaqaynaya marka geedkana loo baahan yahay cuna weliba dadka beerka laga hayo aad u cuna geedkan sida aan intusay u karsada ama haddaad rabtaan marka hore intaad ka dhaqdaan baad karinaysaan markaa kabacdi baa qodqodxaha ka bixinaysaan waxa uu insel ku jira in intusay haddii kale marka sideedii oo kale intaa u kala jexdaan waxaas waad fahmaysaan ka saara intaa uun la ku sameeya hadda gadaa xaggaan la fadhiisanaa geedka insha allah biidnmilahi karin shaqaan ka qabanaa marka waa inoo next video laakiin waxyaabaha yarkaan ayanayasin ee faytaminada ku jiraan insha allah biidnmilahi karin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.